Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa maama Soomaali soo dhawaada. Ku soo dhawaada magaalada Edmonton. Maanta waxaan joogaa downtownka Edmonton. Waxaa iga soo galay dano. Marka waxaan idin la wadaagayaa quruxda Edmonton. Masha Allah tabaaraka. Halkan waa downtownka Edmonton. Edmonton waa magaalada qurux badan. Soo dhawaada masha Allah maxay ahaytoy qof la hadlo qof dhibo ma jiro. Mar walba ereygaas waan iraahdaa ani adduunka waxaan ugu jecelahay nabadgelyada. Maxay ahaytoy because nabaddu waa shay important, inoo waddanka aad ku nooshahay nabad noqdo, dariskaagu nabad noqdo, magaalada degantahay nabad noqoto, gurigaagu uu nabad noqdo, qalbigaaga uu nabad noqdo. Waxay leedahay quruxda sidaan weeg. Kanada waa waddanaada qurux badan. Waxaa keenaya quruxdaas waa nabadgelyada. Edmonton ma ahan magaalooyinka Kanada ugu waaweyn, way ka mid tahay oo waa caasimadda gobolka Alberta, laakiin waa laga waaweyn yahay. Laakiin way qurux badan tahay sida aad arkaysiin. Waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Waxaana keenaya waa nabadgelyada. Soomaaliya haddii ay nabadgelyo hesho, hadda wax yar ayay nabadgelyo haysataa magaalada Muqdisho. Waad aragtaa sidaa qof waliba nalka gareeka ayuu sugayaa, gawaaridu waa inay istabgareeyaan, dadkuna waa inay gudbaan. Marka gawaaridu marayso ma soo geli karaan, dadku ma soo geli karo. Marka waxa weeyaan waa meel ruul leh. Inuu gurigaagu ruul yeeshtana waa wax muhiim ah. In waddanka aad ku nooshahay ruul yeeshtana waa wax muhiim ah. Wax kasta oo ruul leh oo kala dambayn leh oo nabadgelyo leh, sidaas ayay u qurxoonaanaysaa. Nabaddu waa shay qaali ah. Soomaaliya oo 30 sano nabad ah, waxan oo dhib ah maanta sidan way kasii qurux badnaan lahayd. Because 80-yadii ayay Soomaaliya bildhimo dhaadheer iyo dhul qurux badan iyo beero qurux badan ay lahayd. Waad arkaysaa falaawarada iyo nimcada meel kasta way ku beeran tahay. Askar ilaalinaysaana ma jirto. Shacabkana qof taabanayay ma jirto. Marka waxa weeyaan waddan waliba ama qoon waliba bidcida dalkiisa isagaa dhista. Marka waxa weeyaan gurigaaga waad qurxisan kartaa, nabadgelyana waad ka dhigan kartaa. Ama Soomaaliya joog ama joog dibadaha, waxaan kugula talinayaa in aad isku daydo in uu dalkaagu, in uu noloshaadu ay nabad ahaato, in uu qalbigaagu nabad ahaado. Maxay ahaytoy, waxaa ku yaala halkan laibrariga ugu weyn ee ku yaala magaaladan. Maxay ahaytoy Edmonton library, wataasa library-gu waa meel public service oo dadka shacabku loogu adeego iska leeyihiin. Qof kastaa imaan kara, buuggaad rabtaad akhrisanaysaa, waad ku nasanaysaa, waadna ka tagaysaa. Beautiful, rag iyo dumar qof waliba meel buu iska fadhiyaa, meel buu isaga sheekaysanayaa, wax isdhibaya, wax qaylinaya, wax buuqaya ma jirto. Waxa weeyaan dadkeennu dhul weyn baan haysanaa, laakiin waxaa inaga maqan kala dambaynta ama is-ixtiraamista, ama haddaynu qaraabo nahay iyo haddaynu shacab nahay waa inaan barannaa in la xishoodo. Waddamadan Soomaalidu waxay tiraahdaa dadkani waa gaalo, gaalo ma xishooto. But let me tell you something. 20 sano meeshaa deganayd
أقوم بدن بعض أولادهم وأنا دتكن وحكيش الشوط بدن ما شرت وأتفهم إنسان وهذا ركتان إن أنا هوس وهذا وأيو سكمق الخيلين كرو دت بان إحتجوا محي أي توي سيدا يوتيوب كمر كان قول كيدو كتشرو وما قيل قيلين كرو هدي أت قيل قيلي سكنا ده أنا وشوكتو وما دورنا ويكو هذا إيجيسا وأيو وما دني قيلادو نورمال وما وأنا يا بيا وحنا لقى يا بيا شعب كقف كم يدي إنه كبير هذا شرع أمس مركب وحويان شوين تصومالي هذي إن وحاهر مر لقو جارة أم بل لقو جارة إن إن دتكو وحدستان وأي دتكو وحتب عدان وأوحي عرات بعنات إن أنا بتجليو عاد هاي ستد وعاد كسو إن عاد مركز عاد وحي وحكو كردية لكن وحد استوى عادي جور كات جور ستبع لبر عاد بربرسو وجور كات استا عاد بربرسو وحوى لبا بربران فايدو مكينيس مركز وحويان وشوين تصومالي هذي وحويان إنا إنه وح بربرنه عن تشوتشن وحنا ذل الله وضعك يا بلدين كان وحكو قرن تيدي شورس بلدين كان حتى يقدر كيس تلقى كركيس وحكو قرن تيدي شورس وبلدين كيقول رأيي أن مقالة إذا متوني دلك كندا عن شقة كبلابه أو 2000 كي 2001 كي مركن إن كايجا أمشى آها سعيد عن كشقين يندي فيني يعني part time after school أنا كشقين تري، ونسوكلين قرين تري، تيدي كندا، ونلاش هذا قريب حسوس كوا، وكمد قريب نلاش قريب تيدا كمد بيلدين كني، مرو والبا ميل مام، وايو قف كبين عن مجا، نلاش هذا وإنا ذكر قريسو، نلاش هذا وإنا ذكر حسو، نلاش هذا وإنا ذوناتس، نلاش هذا واحد سوق سامر تي، وحير يا وحوين. يا halkaad ka soo bilowday waa inaad ku qanacsan tahay marka building kan TD Canada noloshayda wuxuu ka mid yahay waa building ka korna uu dheer yahay hoosna waa kaasa wuxuu muhiim ku yahay noloshayda ama xusuusta noloshayda because waa meeshii ugu horeysay oo aan shaqo ka bilaabo waddanka kanada shaqaduna waa wax important yah waxa aan ka shaqeyn jiray aniga oo luqada ingiliska waxba ka garanaynin oo sidii qof dhagool ah gacanta ka hadla laakiin shaqadan waan qabanayay maxay ay tahay xafiiska gudihiisa waxa ku wada googlan kaarbad most of it was vacuumaysa dabatana markaad vacuumayso jikada iyo musqulahana waa nadiifinaysa shaqay fudud shan saac baan ka shaqeyn jiray saddex saac baan shaqada waan ku dhameyn jiray alxamdulillaah waxaan maalin socda baskan ku iman jiray baskan qaadan jiray meesha aan nolosha ka bilowdo waa qayb important ku ah noloshaada ilaahay ayaan aad ugu xamdinaqayaa maanta gaari baan wataa ma lugaynayo shaqooyin kale oo kala duwan waan ka shaqeyn karaa marka walaalaha Soomaaliyeedow nabad haddaynu rabno qof waliba gurigiisa nabad ha ka dhigo qof waliba qalbigiisa ha dejiyo oo qalbigaaga nabad ka dhig wax waliba kugu dhaco waa lagaaga soo horreeyay hortaadana way dhici gadaashaadana way dhici doonaa laakiin waxaa important yah wax kastoo adiga kugu dhacay hortaadana already way soo dhaceen qof kale ay ku soo dhaceen waana dhici doona marka adduunkan waxaad adigu kow ka tahay ood bilaabaysaa ma jirto laakiin waa inaad isku daydo wax kasta oo xaaladda adduunka ilaahay baa kaantaroola ma kaantarooli karno xaalad kasta oo kugu timaada inaad isdejiso ood naftaada dejiso marka aad naftaada dejiso ayaad wax walba si dhib yar u xallin kartaa sida ugu dhibka yar adduunku meel barafagtiya ma aha adoon last name kisu waa dib
يهول لكن دبك يهوشا وحبان لغا برتا قوف والبو نبادو سدن يغروح بناتا ماشان عني مكا إذي كلاهد ليا وداونتون كا إضمنتون سدا عدار كيسين وحا سدا أغروحيانا وانمد إضمنتون هدي آن نبادي كتشرين سدان ما أي آهاتين مركا مركا وحان دين رجعين يا نبات يا خير ايان دين رجعين يا ayaan idin rajaynayaa dadku way sheekaysanayaan waa la isku imaanayaa qofba qofka kaloo la sheekaysanayaa oo uu warkiisa ogaanaya nolosha anagu nolosha waxaan u arkaa horumarka qofka inuu shaqaysto wax yar iyo wax weyn waxaad ka shaqaysan kartid haddii aad shaqayso shaqadu waa xurriyad waxay ku siinaysaa xurriyad qof waliba dambu haystaa qof waliba waxbuu ka shaqaynayaa hadda waa waqtigii lunch time-ka waddankan waxaa lagu jiraa xilligii qadada qof waliba wuu qadaynayaa saaxiibayaal wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh